qaxootiga iyo guunguunka dadweynuhu waa arrin soo jireyna oo saameyn weyn ku leh taariikhda dhaqaalaha iyo dhaqamada bani aadamka. Qaxootiga magangelyadoonka ah iyo qaxootiga dhaqaale waxa ay sababeen isbeddelo waaweyn oo joogta ah laga soo bilaabo waqtiyadii hore ilaa iyo maanta. Muuqaalkani waxa aynu ku soo qaadan doonaa xaaladaha taariikheed, waxyaabaha sababa in qaxooti qof uu noqdo, iyo saameynada kala duwan ee qaxootigu ay ku yeeshaan bulshooyinka ay u tagaan dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba, iyo sida ay saameyn ay ugu leeyihiin in siyaasadda ay isbedesho. Bani aadamku weligii ayaa hadba dhulka meelo kala duwan uu u kala guuri jiray, isaga oo raadinaya cunto, nolol ka fiican, iyo badbaado hadba deegaanka uu ku sugan yahay. Iyada oo xuduudaha dhulka sida maanta oo kale waddan walba qayb uusan xaqiiqanin, ayaa bani aadamku haddii dhib ay la kulmaan magaaladaas si degdeg ah ayay uga baxsan jireen, ama haddii dhaqaale xumo ay soo wajahdo, ama deegaanka ay ku nool yihiin haddii roob la'aan ama cunto yari ay ka dhacdo, hadba waxa ay aadi jireen goobta ugu dhow ama halka loogu sheegay in ay barwaaqo ay ka jirto. Tusaale, nebi Muuse calayhi salaam waxa uu ka soo tagay Masar, waxa uuna aaday magaalo kale isaga oo naftiisii la cararaya. Waddan waliba maanta dadka ku nool, marka dib loo fiiriyo, qof kasta oo kamid ah ama qoys waliba waxa uu ka soo guuray ama qoyskiisii ay ka soo barakaceen waddan kale xilli fog, mana jirta maanta qof bani aadam sheegan kara dhulka in uu weligii qoyskiisii xitaa in ay degnaan jireen. Waqtiyadii hore, guunguunkii qabiilada oo dhan sida dadka la diiwaangeli Haaniska, Gotis iyo Vikingisku waxa ay sababeen kicin iyo isbedelo waaweyn in ay qaarada Yurub iyo Aasiya ay ku imaadaan. Burburkii boqortooyadii galbeedka iyo Roomaanka qarnigii shanaad waxa uu soo dedejiyey cadaadis ka imaanayay qabiiladii u soo guuray, waxa ayna keentay in la aasaaso boqortooyooyin cusub iyo in dib u habeyn lagu sameeyo siyaasaddii Yurub. Sidani ayaana qaxootiga dibadda ka imaado saameyn uu ugu yeeshaa nidaamkii waddanka ka jiray, waayo nidaamyadu waddanka ka jira hadba waxa ay ku jaango-an yihiin amaba ay ku xadidan yihiin capacity go'aan. Marka ay bulsho aad u badan waddanka ay soo galaan iyaga oo boqolaal kun ama malaayiin ah, tirada booliiska iyo tirada istiqbaaraadka ay dowladuhu ay haystaan xitaa capacity-goodii ayay ka bixi karaan. Tanina waxa ay keenaysaa systemkii ay dhisteen xitaa in burbur uu ku imaado. Xilligii sahminta juquraafiga laga soo bilaabo qarnigii 15-aad ilaa qarnigii 19-aad, reer Yurub waxa ay bilaabeen marxalad kale in ay daafaha dunida, hadba waddan in ay tagaan ayna gumaystaan dhaqaalaha waddanka iyo sidoo kale dadkiisu in ay adoonsadaan. Waxa ayna reer Yurub xilligani ay ku faafeen qaaradaha adduunka oo dhan, ilaa Ameerika, Afrika iyo Aasiya, meel weliba ayaa waxa ay isku dayeen in ay degaan. Waqtiganina waxaa laga ganacsan jiray addoommada, malaayiin Afrikaan ah ayaa badda Atlantiga la marsiin jiray, kuwa oo ganacsi ahaan hadba kuwa oo qaarado kala duwan loo sii kala dhoofinayo. Tusaale ahaan, Maraykanku waa waddan gebigiisii oo dhan dad qaxooti waa waddan ay aasaasteen, waa waddan isku taga dadyow kala duwan lagu dhisay. Caanaadir ah maanta in saaxadda siyaasadda in lagu arko dadkii asalka u ahaa qaaradda Maraykanka, laakiin dadkii u soo guuray ee halkaa qaxooti ahaan u imaaday ayaa saameyn ku yeeshay ilaa heer waddanka oo dhan ay lahaadaan. Qaabka uu bani aadamku u qaxo ayaa si weyn isku bedelay kadib markii dowlado badan la aasaasay, sidoo kalena gumaysigii reer Yurub adduunku uu ka dhammaaday. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib waxaa dhacay guunguun aad u weyn, malaayiin qof oo barakacyaal ah ayaa dib ugu soo noqday qaarada Yurub, kuwa oo ka soo kala tegaya dhammaan waddamadii reer Yurub ay gumaysan jireen. Waddan waliba markii uu xornimadiisii dib u helay waxaa qasab noqotay dadkii uu gumaystaha uu ku beerayna in ay dib dalkoodii ay ugu noqdaan, iyaga oo kolkani dhaqan ka duwan koodii hore wata ayaa dib ay ugu noqdeen. Dadkani qaxootiga ahna waa dad boqolaal sano qaarada Yurub aanan arkin, waa dad dhulalkii lagu beeray sannado badan degnaan jiray, kuwa oo qaarada Yurub ilaa in dalxiis ahaan ay u tagaan un mooye dib aanan u arkin. Xilligani casriga aynu ku jirnana, arrimaha dhaqaalaha ayaa si weyn sabab ugu noqday maanta in dad badan qaxooti ay noqdaan. Dadku waxa ay qaxooti ay u noqdaan maanta iyaga oo raadinaya fursad shaqo oo aad u wanaagsan, ama sida miishaar wanaagsan ama nolol ka fiicantan ay ku nool yihiin. Nidaamka guunguunka ama qaxootinimaduna waxa uu isku bedelay, waddamada horumaray iyo kuwa horumarka ku sii socda daa'ima waxa ay la kulmaan qaxooti kala duwan oo daafaha adduunka uga imaanaya. Tusaale, sanad waliba dadka Mexico ka gudba
ee Latin America ee Mareykanka ku sii qulqulaya ama dadka qaaradaha Afrika uga soo gudbaya bangiga dhexe ilaa iyo Yurubna sida ku galaya hadba wadan waliba ee dadkiisu sabool ay yihiin wadamada hodanka ah ayaa nolol ay ka qaadsadaan nidaamka qaxootiga iyo guunguunka duunkuna qaab bilcaxsi ah ayuu noqday hadba wadankii wax haysta daaima waxaa qasaba in wadanka qaxooti in uu imaado dina kalena xasilooni danada siyaasadeed colaadaha iyo cadaadiska dawladuhu waxa uu sababa qaxooti dagaalkii sokeeye ee Suuriya ee bilaabmay 2011 waxa uu abuuray malaayiin qaxooti ah in ay Suuriya ay ka soo tagaan malaayiin Suuriyaan ah ayaa u soo cararay dalalka Damaska ilaa Yurub Mareykanka Afrika meel walba ay ku kala fideen iyaga oo raadinay malaayiin tan Suuriyaanka nolol ka wanaagsan tan dagaalada dalkoodii ka jirta xasilooni danada siyaasadeed iyo qabshadaha dalkoodi waxa ayna sidoo kale ay abuurayaan dadkani in ay lumiyaan dhammaan imkaniyadkii shaqooyinkii iyo dhaqaalihii dalkoodi ay ku haysteen sidani oo kale dunida wadamo badan ayaa qaxootiga uu ka kala imaada laga soo bilaabo koonfurta Suudaan Myanmar dhammaan wadamada Afrika Aasiya Latin America wadan waliba ee culays dadkiisu ay la kulmaan inta badan waxa uu noqdaa wadan qaxooti soo saara waxa dunida galbeedka ka jiro siyaasiin u ololeeya in gebi ahaanba laga hortago ama cilaaqaadka in loo jaro wadamada qaxootiga soo saara wadamo dunida virus ku faafinaya ayay u amkaan halka qaxootigani wadamo badan ay u amkaan in fursad badan ay u tahay gaar ahaan Yurub oo kale qaxootigu waxa ay sanado badan ay u amki jirtay in ay fursado weyn ay u yihiin waayo dadka qaxootiga ah miishaanka ay ku shaqeynayaan waa mid raqiis ah uma baahna miishaan aad u adag waa dad amni iyo xasilooni raadinaya sidaasina shirkadaha iyo dadka maalqabeenada waxa ugu baaqda dhaqaale aad u badan oo kaga bixi lahaa muwaadinka wadanka ee sharciga dalkana kala yaqaana qaxootigu mas-uuliyadiisu dusha kama saarno qofka ay u shaqeynayaan haddii dhib uu la kulmo ama uu dhinto qofka ay u shaqeynayeen inta badan kuma mashquulo sidaasi danteeda ayaa hay-adaha waaweyn iyo dadka maalqabeenada ahba meelaha qaankood ay u dhiirageliyeen in dalka qaxooti badan in uu soo galo si miishaaraadka hoos ay ugu dhigaan saameynta deegaanka sida musiibooyinka nabaaniga isbedelka cimiladu abaaruhu dhulgariirada koranka heerkulka badda xaalufinta dhirta hadba wax walba oo la xiriira dabeecadda waxa ay si dhaqsaha ay u sababi karaan malaayiin qaxooti ah in wadanka uu noqdo wadan soo saara tusaale ahaan dalalka jasiiradda pacific waxa ay inta badan ay wajahaan khataro kagaga imaanaya koranka heerkulka badda waxa ayna keentaa inta badan dadka goobahani laga soo daadgureeyo halkii la jin lahaa dhulgariirkii Haiti ee 2010 waxa uu barakiciyay 400,000 oo qof ah qaar badan oo kamid ah waxa ay magangali ay ka qaadsadeen dalalka Damaska iyo dibadda sidaasi danteeda qaxootigu kaliya ma uu sababo dagaalada iyo sidoo kale dhaqaalaha laakiin waxa kale oo jiro dhibaatooyin badan oo wadan kasta hadii uu la kulmo malaayiin qaxooti ah maalin gudaheedii uu ku soo saari karo balse nooca qaxootiga ee ugu badan dunida waa qaxootiga dhaqaalaha iyo qaxootiga dagaalada dadkani qaxootiga ah waxa ay sidoo kale saameyn dhaqaale oo aad u adag ay ku yeeshaan dalalka ay martida ay ku yihiin iyo dadkii asalka ah ee ku noolaa qaxootigu sidoo kale waxa ay dalka oo dhan ay buuxiyaan goobaha shaqada waxa ayna sidoo kale ay door muhiim ah ay ka ciyaaraan kobaca dhaqaalaha waxa ayna dalka ay ku soo kordhiyaan xirfado iyo aragti ka duwan tii dalka ka jirtay tusaale soo galootiyada xirfada leh waa kuwa inta badan dowladuhu ay jecel yihiin durbaba hal abuurka iyo aqoon todii ay shaqo ay ku helaan baahida loo qabo xirfada ayaa wadankaasi dhaqsaha uu wax qabtirtaa waxaana noocan qaxootiga inta badan jecel Mareykanka iyo Jarmalka iyo dhammaan wadamada koobcay noocan qaxootiga ee xirfada leh siyaasiyiinta kuwoodii ugu cunsunsan xitaa inta badan kama ay hor imaadaan laakiin waxa ay diidaan dadka aanan xirfada lahayn ee sidoo kalena qaxootiga ah ee dalalkoodii ku soo qulqulaya waayo qaxootigu marka uu aad u ubato culaysyada ugu horay ee dalka laga kikaro waa hoyga in guri la'aan wadankoo dhan in ay ka dhacdo ama kirada guriyaasha in ay qaali ay noqoto maalinba maalinta xigta in ay ku sii dansanto kaabayaasha dhaqaalaha maciishada wax walba ayaa dalka qaali ku sii noqonaya waayo waxaa dalka soo galay dalab ka badan baahidii waa hor jirtay tanina waxa ay keenaysaa in wax walba ay wax ku dansamaan miishaaraadka lagu shaqeeyana qaxootigani sababtii in ay hoos ay u dhacaan waa marka dalka ay ka bilaaban doonaan xiisado lagaga soo horjeedo dadka soo galootiga ah.
problem kanina maanta waxa uu ka jiraa wadamada badan asalka ee wadanka marka ay ku doodayaan in ay wax walba qaali ay ku noqdeen in aysan caafimaadka sidii hore hospitaalada in aysan u heli karin waqti ku haboon amniga oo sii xumaanay maalinba maalinta xigta iyo dhaqaalaha oo hoos u dhacayo dadkani qaxootiga ahna ma ay heestaan wadanka ay tageen wadanka fiican oo ay tagi karaan ilaaki ay ka soo guureen un mooye waa nooc problem ah oo dawladuhu qaabka ay u xalin lahaayeen xitaa aysan aqoonin bulshooyinkani qaxootiga ah dalalkii ay ka soo tageen kobacoodi iyo dhaqaale ahaanba in uu sare u kaco ay door muhiim ah ka ciyaaraan lacagaha ay dalalka ay tageen ay ka soo diraan waxa uu sare u qaadaa dhaqaalaha dalkoodi qof walba oo qaxooti noqday waxa uu taageeraa si gaar ah qoyskiisii tanina dhaqaalaha dalkoodi in uu soo kabsado ayaa si tartiib tartiib ah door muhiim ah ay uga ciyaartaa sida Soomaali oo kale dhaqaalaha Soomaaliya waxyaabaha kobciisii qaybta ka waa malaayiinta qof Soomaaliya ee daafaha adduunka oo dhan qaxooti ku noqday cagsigeedii hadii qaxootigani dibadda ee Soomaaliya hadii uu san jin lahayn dhaqaalaha dalka Soomaaliya bunbun xoog leh ayaa ku iman lahaa halka maanta tusaale qof kasta oo Soomaaliya ku nool ama qoys waliba suurtagal ma aha in qof kamid ah in dibadda uu u jiro sidaasi danteeda qoysaska dibadda loo jiro ee dhaqaalahoodii dibadda uu ka imaanayo qoysaska waxa ay sidoo kale qayb ay ka noqonayaan in dadka aanan dibadda loo jirin ee dalka gudihii ka shaqeysanayana in ay nolol ay helaan sidani ayuuna sistamka ilaa iyo dibadda uu isugu xiran yahay hadii kuwa dibadda problem uu ku imaado ama qaxootinimadoodii ay lumiyaan waxaa sidoo kale bunbun dhaqaale ku imaanaya dadka shacabka ah ee dalkoodii ka shaqeysanaya qaxootigu waxa uu sidoo kale uu saameyn uu ku yeeshaa hab dhaqameedka iyo dhaqanka bulshooyinka ay u tageen dalalka martida loo yahay waxaa saameeya dhaqamada dibadda uga imaaday ee dadkani qaxootiga waxaa dalka ku xoogeysta amaba ay la qabsadaan aragtida aadooyin luuqado iyo cuntooyin dalka horay aanan laga cuni jirin meel walba maqaayado cusub hadba bulshooyinkani qaxootiga maqaayado matala dhaqamadoodii oo wadooyinka ay ku soo bandhigayaan sida lagu arki karo magaalooyinka waaweyn New York, London iyo Toronto bulshooyinkii halka ku noola qaxootigani ka hor waxay ahaayeen kuwa dhaqamadani iyo waxyaabahani oo dhan kuwa jaahilka oo aanan arkin isdhexgalkani waxa uu sare u qaadaa garaadka iyo aqoonta qofka firfircoonida bulshada iyo in dhaqamada kala duwan ay wax iska kala bantaan waxyaabo fiican ayaa laga dhaxlaa balse caqabado kale oo la xiriira isdhexgalkani ayaa sidoo kale la arkaa waxaa sidoo kale la arkay xanaaq bulsho cunsuriyad iyo takoor xataa faa bulshooyinka martida loo yahay marka ay arkaan dad qaxooti ah oo dhaqankoodii soo bandhigaya inta badan maadaama ajnabi ay ka yihiin dhaqanka waxaa lagu arkaa falcelinno kala duwan sida in ay ku xanaaqaan ama in ay caayaan ama in ay wax ku tuuraan nooc walba oo cunsuriyada ayaa inta badan lagu arki karaa tanina waxaaba dhiirageliya xitaa waayadana dambe siyaasiyiinta natiijo waxa ay noqotaa inta badan bulshooyinkani martida loo noqday dadkani qaxootiga in ay ka saameyn fiicnaada dalalka martida loo yahay dadkii qaxootiga ahaa waxa ay isbeddel ay ku sameeyeen siyaasada gudaha iyo natiijooyinka doorashada dadkani qaxootiga marka ay dalka ay ku xoogeystaan hadba xisbiga iyaga u janjeera ayay inta badan codka ay siiyaan tanina waxa ay ka caraysiisaa bulshadii asalka ahaa ee dalka ku noolaa waana sababta keenta in siyaasiin xaq jir ah iyo naciibka baahsan dadka qaxootiga loo qaba in dalka uu ku xoogeysto caqabadahani waxaa in badan wajahaya dalka yurub Maraykankuna inkastoo aad aysan u xoogganayn haddana doorashadani uu ku socdo ee Donald Trump iyo Kamala Harris mowduucida ugu xasaasisan waa soo galootiga dalka dadkani qaxootiga sababaha inta badan siyaasiyiintu ay u mucaaradaan bulshada halka ku noolna ay u takooraan waa amniga iyo sidoo kale dhaqaale la'aantu in ay sabab ay u yihiin iyo sidoo kale dhaqamo ka duwan dhaqamadoodii in ay keenayaan gaar ahaan qaaradaha ama dhulalka in islaamka in uu ku faafo in badan ayay dhibsadaan xitaa qaab labis sunnada waafaqsan in qof uu u labistaa in badan ayay dhibsadaan waa mid ka mid ah waxyaabaha elanjiga ay ku qabaan laakiin qaxooti ku dhaqan iyo diina haddii dalkoodii uu soo galo sidoo kalena uu u labisto ku luuqadna uu yahay amaba xitaa ay isfahmi karaan amaba luuqad u dhexaysa sida ingiliishka oo kale ay isku fahmi karaan inta badan sida qaxootiga ka dhaqan duwan oo kale ma ay mucaaradaan tanina waxaa daliil u ah sidii qaxootiga Ukraine yurub loogu soo dhaweeyey halka qaxootiga Afrika ka imaada iyo qaxootiga Bariga Dhexe iyo Aasiya ka imaada si ka duwan loola macaamili jiray dhibaatada qaxootiga Suuriya waa mid ka mid ah
aqabadaha ugu waaweyn ee gurguurka qarnigii 20aad bulsho lamida dadka suurida qarnigani in la arkaa waa mid aad u adag dagaalkii sokeeye ee suuriya ee bilaabmay 2011 waxa uu barakeeyay in ka badan 18 milyan oo qof ah in ka badan 6.6 milyan oo qof ah waxay u cararayn dalalka daniska la ah suuriya sida turkiga lubnaan iyo urdun yurub xitaa waxa ay marti gelisay tiro badan oo qaxooti suuriyaana waxa ayna qaxootigani suuriyaanka ay wadamo badan ay ka abuureen doodo siyaasadeed oo la xiriira magangelyadoodii iyo sidii dalkoodii dib loogu celin lahaa dalalka siyaasadoodii in badan ay saameysay waxa ugu horeey dalka turkiga saameynta dhibaatada qaxootiga waxaa ka mid ah dalalkii ay u imaadeen waxa ay iyaguna ay la kulmeen caqabado dhaqaale mid bulsho iyo mid siyaasadeed taa oo bilcagsi ku ah in qaxootigani waqti badan in ay sii hayaan turkigu waxa uu marti geliyay tirada qaxootiga ee ugu badan suuriyaanka dowladda turkigu waxa ay hirgelisay siyaasado kala duwan si dadkani qaxootiga suuqa shaqada nidaamka waxbarashada iyo sidii bulshada ay ula qabsan lahaayeen balse isbeddelka siyaasadda caalamka turkigu markii uu cadaadis dhaqaale uu la kulmay waxaa sidoo kale kordhay kacdoon ka dhana bulshadani suuriyaanka sidii dalka looga saari lahaa si lamid ah qaarada yurub imaanshihii qaxootiga suuriya waxa uu bannaanku u soo saaray mabaadi'da midnimada iyo wadajirka dalalka midooda yurub xaqiiqadoodii dhabta ah waxa ayna qaxootigani suuriyaanka bannaanka ay u soo saareen kala qaybsanaanta ka dhex jirta midooda yurub ee ah in la wadaaga qaxootiga iyo culayska iyo siyaasadda magangelyada dalalka yurub sida jarmalka waxa uu qaatay siyaasad furfuran halka kuwa kalena sida dalka hangari iyo boland ay qaateen mowqif ka dhan ah in aysan qaxooti aysan aqbali doonin waxa ayna keentay khilaaf siyaasadeed iyo caqabo iyo in aanay dhexdoodii midnimo aysan ka jirin waayo qaxootigani tirada badan marka uu yurub uu soo galo sida nidaamyadoodii ay qabaan qaxootigani tirada badan wadamada kala duwan ee yurub ayaa loo kala qaybiyaa kala qaybintanina wadan walba intii uu qaatay oo kaalmo dhaqaalaha ayaa lagu siin doonaa sida turkiga oo kale tusaale inkastoo midooda yurub uusan ka mid ahayn haddana aqbalaadii qaxootiga suuriyaanka waxa uu si joogta ah yurub uu uga qaataa lacago laakiin yurub gudaheedii qaxootigani suuriyaanku markii la damcay in la kala qaybiyo dalalka qaarkood waxa ay gebi ahaanba ay diideen in qaxooti ay qaataan ingiriisku waxyaabihii uu uga baxay midooda yurub waxaa ka mid ah siyaasadani ku dhisan in qaxootiga la kala qaybsado waayo dalalka qaarkood qaxooti aysan u baahnayn ama qaxooti aysan rabin ayaa waxaa qasab ku ah in ay aqbalaan maadaama midooda yurub ay ka tirsan yihiin duniduna doodaha la xiriira qaxootiga ilaa iyo waqti waa kuwa sii jiri doona sanadba sanadka xigana qaxootigu in uu kordho un mooye in uu yaraado xitaa ishaarooyin muujinaya ma ay jiraan mar walibana sida doorashada xasaasiga ah ee maraykanka derbiga mexico waa kuwa soo noqnoqon doona koonfurta amerika dhibaatada qaxootiga venezuela waxa ay saameyn ay ku leedahay dhammaan wadamada daraska la ah waxa ayna sababtaa in malaayiin qof ah in ay u kala cararaan dalalka daraska la ah sida colombia brazil iyo peru qaxootiganina marka uu soo kordho sidoo kalena kontaroolka dowladda uu ka baxo waxaa qaxootiga dhexdoodii ka bilowday isxulafaysi dadkii asalka ahaa ee dalka degnaa iyo dadkanina dhexdoodii dagaalo kala duwan in uu soo kala dhexgalo ayaa in badan lagu arki karaa dhibaatada qaxootiga adduunku waa arrin adag oo dhinacyo badan leh oo la xiriirta taariikhda bani aadamka sistamka oo dhan waxa uu qaldamay markii bani aadamka wadan walba xuduud u gaar ah loo sameeyey si aanan xuduudihiisii loogu soo tillaabsanin xaqiiqmahani xuduudaha qaxootigu waa ay celin kari waayeen si kastoo wadamadu dambi ay u dhistaan haddana qaxootigu waa kuwii ka soo tillaabsada waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladaha ay sameeyeen waa in xuduudaha oo dhan in ay miinooyin dhulka ay ka buuxiyaan xilligaasi qof qaxooti ah oo ku dhiiran kara ama mid muqallas ah oo dhulka oo dhan ka soo gudbi kara ma jirto sababtoo ah wadan waliba isaga oo isticmaalaya xeeraadkiisii ee ah in aanan xuduuddiisii laga soo tillaabsan karin mas-uul kama uu noqonayo xuduudihiisii qof haddii miinada ay la kacdo laakiin sharciyadii soo baxay 20-kii sane ee u dambeeyay dunida waxaa gebi ahaanba xuduudaha adduunka la bilaabay in laga nadiifiyo dhammaan miinooyinkii dhulka lagu aasay sidaasina wadamo badan waxaa suurtagal ay noqotay in xuduudahoodii qaxootiga in ay ka gudbaan
يوم إن بدن أيه كود داشي سيدي قحوتيغ أفنكا كارغ إماني سيدي أيوغو همتاق لهايد لكن حيليغ أي دقاق دونان داد كاني قحوتيغ إي ودوينك أي كا إمان دونان إن لكم تنغولا أو آدو أداك در تيدي وامد كميدا مشاريع دي أي كو قولي سنكيان ويسي بني آدم كو وليغي ساق أو كالاقان كالميدب إيه كالاللوقادة دوان أيا حال مهل أي كو وذن نولان جنين حال نظام أو إن بغطون وينها أي دمان توذي أوضا سيمانايين أي نكو هوس نولان جنين لكن مانتا دمان بلشوين كوا كوا لكالا ساقاي ودن والباوح أو دون بداي حال نوع أو بلشاه إن أي حدود ديسي أي كو نولاتو تانينا وحا أي كون لسي عنسونيات بلشوين كدحدو ديا وحا أي نسيدو كالا أي أبوغتاي ودن والبا إن أو مغان علانا أو سميستو أو نكو فا ana calankiisi calanka sababtiina inuu dhinto colaado aanan dhamaad lahayn ay sabab ay u noqdeen xuduudaha wadamadani ay soo dhaxdhigeen.